نوح إسماعيل ثاني تليها قد إعيدا مدى قرنك جمهورية سوماليلا أيا كدوا جيه قواما دو قوا إعيدا مدى قرنك سوماليلا قعان برا وحكي قبانيان عيد كستوه كوكا دا فلليدي كوها قرني مدى سوماليلا تليها أيا بلشد ويفتي ميي إعيدا مدى لشيغيني كبيرين مامل كاسي بوتلان مركو دهروبا قرنك ديك بحكو هايين وهابا يراتي وح منفعا آني اقامن شرين قرنكا واسدو شيغي تليهوية إسوغو آرين تاسيكه wuxuu yiri markii hore maalmahan iyo maalmo dhawayd wax la sheegay ciidanka goostay meesha sanaag barin dadku hadaanayeen midna ana xugaal waahayn wax lagay baa waxan ciidan badan goosanaya in maxay yihiin la yiraahdo haddoon hor dadkeena ka dhaadhiciyo waxani waxay yihiin waxa gobolada ka qaraqamaysan ciidamo badan oo qaarkood 25 sano qaramaysnaayeen oo deegaankoodu fadhiyo wax hawlo oo ay qaranka u qabtaan aanay jirin hawlgalma fuliyaan meeshooda wax kuma qabtaan hadana waxaanu siinaa mushaar inagoo eegana waxyaabo badan weli intaa ay joogeen wax hawla oo hawlgallada ka socda waddanka waxba kamay fulin xataa tii doorashooyinkii wax nafla kamay qaban uun halkooga un bay nuq masruufan mid wax ku dhacday waxa noqon jiray waareen paran oo deegaankoogi ahayd inay tagaan baan ku amray ay noo sheegeen iyaga iyo kuwa Puntland inuu heshiis ka dhaxeeyay oo aanay isku weerarin ay ahayd marka qoladii kale Puntland bay kaga baxday sida aawadeed annaguna aanan weerari karayn waanu ka tagnaa bayda ciidanka ma raacin badiyaa laakiin waxaa tagay saraakiishii hogaaminaysay waxaa halkaa ka muuqatay muddaday nala joogeen bakhayaamo una ku socdeen qarankana uma baahna lacag bilaash oo la bixiyo qofka lacagta la siinaya waa inuu wixii wax lagu siiyay in leega ku qabta sida ciidamada kale jiidaha jooga ay u shaqeeyaan waa inay u shaqeeyaan ciidamada kale ee meelaha joogana ninku haddaan waajibkii fulin karayn inuu lacag qaata maaha inuu sii joogana maaha waxaan leeyahay waa la saayiray intaasoo dhan baanu ku eegana waa la saayiray kuwa tegaya kuwa kaleba uma baahna qaranku inay iska tagaan ba wanaagsan waana ku faraxsanaa inay iska tageen maxaa yeele waxay qaranku waxaan qarashahay inuu ugula fadhiyaan ma jiro lacag bilaasha oo dadka oo cashuurta dadka laga ururiyaya oo ay bilaash ku qaataan ayaaen ayuunbay qaataan waxay nooga soo noqday noo fuliyaana ma jiro marka dadku caynkaasoo kale inay ka tagaan oo markii horeba odayaal yidhaahay noo qarameeya dee laguma sii jiri karo waxaan leeyahay way mahadsan yihiin kuwa naga tegay kuwa kale ee ka dambeeya ee aan waxba taraynay in iska tagaan baa wanaagsan oo loo baahna nim aan waxba qabanaynin inuu lacag ummaddu leedahay oo cashuur laga qaaday inuu qaato maaha sidaa awadeed dadku haddaanay fahamsanayn ciidankan hadda naga tegay waa ciidan aan wax markii hore waxba inoogu tarayn waxaan kharash ahayn mooyaane wax faa'iido inoo qabanayaana jirin mar hadday cayn kaa tahay kuwa iyo kuwa la mida waxay iska tagaan amba qaranka u shaqeeya laakiin ciddii almino qofku hadduu wanaagu ku joogayo waan qaadan karaa laakiin qofka oo dhiigroor kugu ridaya oo kharash kaa qaadanaya haddana waxduu wax kale ku daro adeer wax la qaadan kara maaha meelahay tegayaanna somalilan baa ugu nafaqo badan nin kastoo somalilan ka tagaana wuu ku sugan noqdaa marka looma baahnaan leh wuu tegay looma baahna kuwa kale aan waxba qabanaa amba waanu eri amba iyaga iska tegi haddana dig la qaranka u shaqeynay taliye Nuux Ismaaciil taani uu hadalkiisa sii wataa ayaa xusay in Koneer Caar uu yahay gacan ku dhiigle qaranka ka galay jamhuuriyad sidoo kalena ku xadgudbay milgihii iyo maamuuskii ciidanka qaranka Soomaaliland waa siduu yiri taliyuhu isagoo arintaasi ka hadlayna wuxuu yiri sanaag haddii jirtay caara arintaasi ku saabsan caara wuxuu koroneel ka tirsan ciidamada waan ogyihiin ciidamada way yaqaana nin dhib badan oo dhibaatooyin badan sanaa ka geystay buu ahaa halkan miiskan saraakiisha joogtaan baa ku xidhnaa isagoo afar nin loo haystay dilkood rag baa ololeeya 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 oo ninka la sidaaya layd weli kiiskiisii sidii buu yaallaa ee maxkamaddu waxay yirtay isagoo jooga haddana baanduuna laga dhiga markaa markuu tegayna uu muddo joogayna waa ka dhacay mushaarkii ciidanka ee dhexda oo fadhiista haddana waa ka tegay Puntland dadka uu gacantiisa ku dilayna ee gobolkaasina ka tirnaa 10 qof kama yara qaar hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shicib waxaan arkay dad uu doodaya haba sanaa kula kulmay
نكاسال الاسكدي وجيسي كورب نقدر نقرن نمطهم سلام حسوق إنه جيس نقدر إن لقسا صباح سيسكن الدم بيجي لهي ورافه ودت كل لاي لقسا صباح لكن إن لقاته جيسي أنا وحنوار كم أنا شخصيا إن هاي الدم بي كود دو ذي أنا هذو حط رأيه دم بيجا وسمي علاقة شراء إنه قول هذا علاقة شراء حكم الله صار لكن إذا صعو عيد دت كد بان لاي وحن دونا سمي إن عيد بان لاي حطنا إذا صعو أنا وحنوار كيا خلط قارك نحوي شرعي بولي شرعي جاي إنك له حاجة في دم بيجا لاي إن حكم الله صاره شرعي هذا ورانا لو حلا هدت كودودي عار ودودي ودم بيل عار ودم بيل قرن وولي بكل يرن هذا وإسلك جيس بعطاه إنه ضد لأي أرنت على سنواتها مركز ضدكم حتى أنا حقيقة كم أنو كان لفيس كرين وأنا حقيقة الغلة حلا هذا اللي بعته ذي لذا حمسة شام حسين حمسة وو ستار تي في هرقيزة.